soo dhawaada asxaabta youtube-kayga ku xiran waxaan idinka rajeynayaa inaad subscribe ii saari doontiin insha Allah. waxaa maanta idii wadaa hilibkaas aa ujeediin meatloaf aa la dhahaa. waxyaabaha uu ka kooban yahayna waa idin wada sheegi doonaa. waxaan hadda ku bilaabeynaa marka hore rooti aan soo jarjarnay ayaa baaquliga kusoo shubtay. rootiga xoogaa yar waa sii yareynayaa. waxaan ku darsanayaa rootiga arabtida isticmaali kartaa abuukay baan oolio rootiga shiidan hadba kii markaas aa heli kartid. waxaan ku darsanayaa 2 xabo oo ukun ah. waxaan ugu darsanayaa si rootigaasiit oo noogu jilco. haddii xasaasiye aa ku qabtid ukunta waxaa bedelkeeda gashan kartaa caano inaad ku qastid. 2 xabo ukunta iyo rootiga ayaan si fiican iskugu qasayaa ilaa iyo rootiga uu ka jilco uu ka jajabo. meelaa dhigeynaa xoogaa 10 daqiiqo oo kale inuu meel noo yaala rabnaa sidoo lafaha ugu galo ukuntaas rootigana ugu jilco. markuu uu zaaid noogu soo jilco ayaan waxyaabaha kale ku darsanaynaa. waa tahay waa isku soo noqonay waxa ujeedaa rootigeen inuu zaaid u burburay oo jajabay. waxaan ku darsanayaa qal abyad ama qal tufaax ka haysatid 2 qaando oo qalka ah ayaan ku daray hadda. waxaan ku darsanayaa 3 xabo ukun 3 xabo oo basal ah raali ahaada 3 xabo oo basal ah oo aan zaaid u soo yaryareeyay sida basasha sambuuska oo kale haddii ay haystid mashiinka basasha kaas ku soo jarjaro iyo qaando kabsar iyo toon ah. waxaan haddana ku daray hilibkii haddana ku daray waan is dhex gelgelinayaa si fiican inuu isku dhex galaa loo baahan yahay. waxaa kaloo isticmaali doonaa insha Allah filfil tuman nus qaando ayaa isticmaalayaa nus qaando ayaan ka isticmaalayaa. waxaan sidoo kale ku darsanayaa xawaaji kaari ama xawaajiyaasha la isku dardaro haddii aad samaystid xawaajiga heli kartid laakiin aan xawaaji kaarigaas ku darsaday 1 qaando. intaas waxaa sameyn doonaa inaan isku qasno isku xashno. cusbadina ha ka hilmaamin cusbada ku darayaa ayadana nus qaando. haddii aad jeceshahay maraq digaag ku darsan kartaa. intaas si fiican gacanta inta isku dhex gelina aan ku xashiinaa sida bur oo kale. markuu si fiican intaas isku dhex galo waxaa diyaarsanaynaa soos aan korka kaga shubi doono. waxaa u baahanahay ketchup 3 qaando ketchup ah. ketchupka isticmaalaya ma ahan midka bisbaaska ma ahan waa midka caadiga ah. 3 qaando oo ketchup ah ku darsanaya baaquligan. waxaa kaloo u baahanahay soya sauce ayadana waa taas 1 qaando oo soya sauce ayaan isticmaaleynaa. sauce-ka hadda aan sameynayo waxaa loo yaqaanaa barbecue sauce loo yaqaanaa. asoo diyaarsan supermarket-ka hadda ka heli kartid waa soo gada kartaa laakiin aniga waa ka soo waayay laakiin caadi u diyaarsanayaa. qal ayaa ku darayaa haddana oo 1 qaando oo qal ah 1 qaando oo qal. waxaa kaloo oo isticmaaleynaa shiishiid ayadana 1 bac oo shiishiid ah 1 bac oo shiishiid ah ayaan ku darsaday halkan. intaas si fiican isku qaseynaa. waxaa kaloo u baahanahay filfil inaan ku darsano iyo sokorta brown sugar-ka loo yaqaano. haddaa helaysid sokortaas 2 qaando ku darsanaysaa haddii kale sokorta caadiga ah ee guriga taalo 1 qaando ka isticmaal. hadda waxaa ku darsaday sokorta 1 qaando ah ee guriga taalay sokorta cadda ah haddii kale brown sugar-ka isticmaalaysaa. filfishina waa taas hadda ku darayaa. intaas oo la isku qasay haddaa jeceshahay toon waa ku darsan kartaa haddaa helaysid laakiin intaas oo la isku qas waxaa loo yaqaanaa barbecue sauce. asoo diyaarsan waa heli kartaa haddii aa weysid asoo diyaarsan kan sameyso. waxaan saxanka marsaday saliid hilibkii oo si fiican iskugu xashan
ayaa hadda meeshan kusoo shubtay. waan dhiseynaa hilibka, waxaan u dhiseynaa sida guri oo kale, ma fahamteen? gacanta si fiican ugu sameynaa hilibka. waxaan rabnaa inaan si fiican noogu dhismo. haddaa helaysid birta loogu talgalay rootiyada sliceska waa ku sameysan kartaa. haddii kalena caadi oo isku kaa qabsanaya haddaa rootiga iyo waxyaabaha net sida aad dariiqadan saxda isticmaashid. waa sameynaa si fiican ayaa u sameynaa. markuu uu noo dhismo noo taagmo ayaa waxaan korka kaga shubi doonaa insha Allah sooska aan soo sameysanay. haafka mid ayaa isticmaaleynaa, haafka kale oo hirane waxaa u adeegsan doonaa markuu uu hilibkeena soo bislaado. 10 daqiiqana nooga hirtay waqtiga hilibka uu foornada noogu jiri doono insha Allah. hilibkan wuxuu u baahan yahay waqtiga foornada insha Allah 50 daqiiqo oo gaw ah. hadda waxaa ujeedaa hilibka inaa si fiican u simay uu guri camalna noogu dhisan yahay. waxaa korka hadda kaga shubeynaa sooski aan soo diyaarsanay. sooskaaneet waa waxa ugu muhiimsan hilibkan oo dhadhanka fiican u yeeli doono. hilibkan inaa af Soomaali u soo raadsano waaye. hilib aad cajiib u waaye. waxyaabo badan loo isticmaalaa. haddii oo casho aad qabtid waa isticmaali kartaa. sandwich camal u isticmaalaysaa inaa rootiga dhexda ka gashatid. haddii oo qada isticmaalaysidna waa isticmaali kartaa. bariiska waa u isticmaali kartaa. baastada waa u isticmaali kartaa. any type oo cunto aad isticmaalaysid ayaa loo isticmaali karaa. waxaa ujeedaa hadda korka waxaa kaga shubo sooskii aan soo diyaarsanay haaf ka mid ah. haafka kalena waa reebanayaa. waxaana adeegsan doonaa marka uu foornada noogu jiro insha Allah 40 daqiiqo oo 10 daqiiqo nooga dhiman yahay. ujeedin maaho 2 qaando oo kala ka reebtay. intaana hadda waxaa rabaa foornadii yaa geliyay. saacada waxaa u qabanayaa 50 daqiiqo insha Allah. hadda waxaa ujeedaa 50 daqiiqo waxaa nooga dhiman 10 daqiiqo. 40 daqiiqo waa hadda. sooskii hore xoogaa wuu soo qalalay. sooskaana hadda 10 daqiiqo camal marka ay noo dhiman tahay korka kaga shubeynaa. 10 daqiiqo kadib hadda waxaa meesha ka soo saarnay hilibkeeni aan soo diyaarsanay. maasha Allah waa jeclaan lahaa in aad dhadhankiisana ila aragtaan asxaabteeda qaaliga ah. quruxdiisana waxaan rajeynayaa inaa meeshan kaga jeedaan insha Allah oo idii cajibin doono. presentationka maanta cuntada u soo bandhigi doono waa aad u iskaga fudud yahay maadaama hilib uu yahay kalar gaduud ah oo halkaan noogu yaalo. waxaa isticmaalaynaa oo kaliya kabsar aan zaid u soo yaryareynay ayaan korka kaga shubeynaa si uu hilibkeenu quruxdiisa u soo baxo. aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah sida wanaagsan ee ay la socotiin iyo dhiirigelinaysiin. commentiga hoos igu reeb cuntooyinka aad jeceshahay in aan soo sameeyo. waxaan rajeyn doonaa in aan idin soo bandhigo cuntooyin idin cajibin doono. cuntadan hadda waxay igu qaadato kaliya diyaarinteeda 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. yani cuno culusna waaye oo qurux badan shaqo badanna ku gelinaynin dhadhan fiicanna leh. waxaan rajeynayaa inaad sameysan doontid. haddii aad YouTube-kayga ku cusubtaa waxaan kaa rajeynayaa inaad subscribe ii saartid. haddii aad hore ila joogtayna waxaan kaa rajeynayaa inaad la socotid YouTube casharada aan soo wada insha Allah. waxaan idin rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ah khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. salaamu calaykum.